مناسبة بلارن و اي كخيب غلين مسؤولين كترسن مامولكا قبل كبنادر ايا وحا اي كد عدي دقمده هلواي قبل كبنادر حالفدن ايا وحا حلالكا كوكا لوريغ يي قدوميه هوري اي دقمده هلوا يي قدوميه عسوب اي لصوما قعابي محمد احمد حاشي قسلا يي قدوميه هوري اي دقمده هلوا اساقو او كوخان عسن حلالكا قادستا لغو سميي ايا سيديران وحا او حلالكا اقوري جيي مسؤولكا دقمده لصوما قعابي gudoomiyihii hore ayaa wareejiyay adeegyadii uu degmada u soo qabtay inta uu xilka hayay maxamed qoslaaye oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu intaa ku daray in mas-uuliyadda dowladnimadu ay tahay mid meerta ah uuna ku faraxsan yahay in uu xilka ku wareejiyo maamulka cusub waxaan aad ugu faraxsanahay in hoolkan dalka lagu la wareejiyay maanta aan xilka ku wareejinay dowladdu meel walba noo dirto iyo xil walba noo dhiibto diyaar baan u nahay inaan uga shaqeyno uguna qabanno ummaddeena nagu adeegno xilku waa mas-uuliyad maanta haddii lagaa wareejiyo anigu waxaan farxad ahayn kama aanan qaadin waana ku faraxsanahay cabdulxakiin cumar cabdulla jacfaan gudoomiyaha cusub ee degmada hilwa ayaa xilka loo soo magacaabay diseembar sannadii tagtay 2016 gudoomiyaha waxa uu boogaadiyey waxqabadkii gudoomiyihii hore isaguna isbeddel ayuu ballan qaaday isleeyahay waxaad bilaabi doontaan horumarka degmada iyo meesha aad ka sugan doontaan waxaan rabaa mar labaad inaan boogaadiyo waxqabadka gudoomiyihii hore degmada saaxiibkay maxamed axmed xaashi qoslaaye waxaan leeyahay gudoomiye waxaad gaartay meel aan isleeyahay runtii waad ka gudbaysay nahay insha allah annagana waxaan rajaynaynaa inaan halkaas meel ka fiican sii gaarsino maxamed axmed diiriye yabo gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir oo goobjoog ka ahaa xaqiijinta xilwareejinta ayaa waxa uu sheegay in horukac looga fadhiyo gudoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay waxaan aad iyo aada rabaa inaan u bogaadiyo sida wanaagsan oo qiimaha leh ee gudoomiyihii hore degmada munaasabadan quruxda badan loogu abaabulay kadibna hadalladii qiimaha iyo qaayaha lahaa uu u jeediyey ee meeshan uga jeediyey waa runtiis mas-uuliyadda dowladnimo waa noocaas gudoomiyaha cusub ee degmada ee maantay lagu wareejiyey xilkana waxaan rajaynaynaa degmadan mas-uuliyaddeedii asaga ay saarantaa saacaddaas laga bilaabo wuxuu hadda ka dambaydana xisaabteeda iyo horsocodkeeda iyo horbarinteeda intaba asagaa lagala hadli doonaa asagaana mas-uuliyadu ka saaran tahay intaan meesha fadhida iyo intaan galabta xilan oo ku wareegta gudoomiyaha cusub ee degmada hilwa mudane cabdulxakiin cumar cabdulla jacfaan ayaa horay u ahaa qabiil warbaahineed oo ka shaqaynayay warbaahinta qaranka balse hadda mustaqbalkiisii ayaa u cuubsiibtay dhanka siyaasadda gudoomiyahan waa mid wax weyn qaban kara haddii uu fursad weyn u helo muddada xilhayntiisii xasan mustafa isxaaq xasan toob ستار تي في مقدشو